بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى واقتفى على أثاره إلى يوم الدين وبعد. ولا ليال وحين دوننا ندبو بلاونا دروسا إنها الدكهر بلان قادمي لكن وقت قوى أضوير يو حولها اسكبضا أو قد أنه كلير استاجني ولا لبضانو إلى صاحبي لأن أي عطسدان إلى قضبضي طبان كأها ku saabsanaa qoyska ee Soomaaliyeed iyo bulshadeenu ka dhalanay waxyaabaha dumiya waynu soo tilmaannay 10 qodob ayaynu waxaanu leeyahay 10 ka qodob mid walba mar baynu dul istaagi doona hadii Rabbi ogolaado subhanahu jalla fi ula ee maanta waxaanu ka bilaabayna qodobka koowaad oo aynu niri waxyaabaha reeraha burburiya waxa kamid ah ee innaga ku guud ahaan ba hagi yadu marbay suu qabo waxbaha kale reebin oo aanu aqoonin goorka inteena badani shay mudan in la barto inta aan la gelin inta aanan la dhex buquran inta aanay awlaadi iman inta aanan reer kale lala xididin inta aanan inan cusub la isku qaadin ama wiil cusub la isku qaadin in la barto bal horta guurka iyo ujeedadiisa iyo ahmiyadda weyn ee uu ku leeyahay qofka muslimka iyo diintu habka ay uga hadashay waxaan doonaynaa marka dhowr aayadood iyo xadiis rasuul sallallahu alayhi wasallam inaynu soo qaadano wixii Ilaahay naga garansiiyo marka koowaad basharka waxa uu horeeyay nabi Ilaahay aadam alayhi salaam Ilaahay markuu ka hadlay nabi aadam wuxuu yiri huwa alladhi khalaqakum min nafsin waahida Allah waa ka idinka abuuray naf qura oo ah نبي الله آدم عليه السلام مركز إلهي وحيري وجعل منها زوجها ليسكن إليها كد منوح ويالي لما نهدي نفطة كلية الذين كابوا رأي آدم لما أنا لو سمي سوء وحصلوا هل كان وحل الشاقي لبا أحمد ولبا دوا مضان إن أركت دير لغو إيغو وامدو هوينكا ina aanay ahayn shay inaga baxsan oo meel gooniye ka yim ay yihiin shay inaga la inaga dhex abuuray jirkeena kamida waa shay ku tusaya inuu waxan ka fog yahay istimtaaca iyo raaxada kaliya ee uu ka qoto dheer yahay ay tahay shayga kaliya noloshaba dhameystiri karaya maadaama aynu nahay hal jisi hal meel kaliya aanu ka soo unkanay illad kale ilaahay sii raaciyo subhanahu jalla fi ula wuxuu yiri liyaskuna ilayha su ugu xasilo su u helo aadam kalsooni nolosha ah si uu u helo garab nolosha ah si uu u helo deganaansho si uu u helo dheelitirnaan nolosha ah ila qaybtani waa qayb isaga ka mid ah jirkiisa liyaskuna ilayha marka waxay ahayd taasi nabi ilaahay aadam marka la waxa laga hadlaya inaga laftigeen markaas Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu tusayaa guurku inuu ka qoto dheer yahay waxyaabaha in badan ay sawiranayaan Allah wuxuu leeyahay wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha Ilaahay ayadkiisa waaweyn iyo calaamadka waaweyn ee ku tusaya awoodiisa kelinimo ku tusaya waxa kamida inuu idin yeelay lamaanayaal markaas waxa la raaciyay si aad ugu xasishaan aabaha sidii markii hore wax la soo dhiiri liyaskuna ilayha markana litaskunu ilayha bay inaga laynagu leeyahay si aad ugu xasishaan nolol isu miisaaman dheeli tiran degan si aad u heshaan markaas ilaahay dana wuxuu sii raaciyay subhanahu jalla fi ula wajacala baynakum mawaddatan wa rahma alla wuxuu dhexdiina dhigay naxariis iyo kalgacal naxariistii kalgacalku qodobka u dambeeyay inuu niri jacaylka waxa la yiraahdo aqoon buuxda kama haysano ayaynu kaga hadli doonaa laakiin tan waxaanu soo qaadanay guurku inuuba yahay awoodda Rabbi wax ku tusaya waa ka weyn yahay marka adiga baahidaada yare aad u riyaaqdo waa wax ka ballaaran dadka qaarkood ama ummadihii naga horeeyay kutubta la siiyay waxa noqdeen ayaa waxay sawirteen guurku inuu wax u dhimi karayo qofka isaga iyo cibaadadiisa iyo ku xidnaantiisa Rabbi markaasa Ilaahay subhanahu wa ta'ala arinka ka hadlay walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya waxaanu dirnay
adiga horantaa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam rusul baanu dirnay waxaanu u yeelnay xasas iyo ubad marka anbiyaadii baa lahaa xasas iyo ubad waxay ku tusaysaa inaan qofka qiimihiisa in kor u qaadan mooyo hoos u dhigaynin halka ay qolyaha ruubaaniinta kana ista jooga ay moodeen guurku shay hor istaagaya ibaadadkii ay ka marmeen ama iska daayeen kadibna ay waxyaabo kale jiraa in waaweyn inuu garanayno ay galeen innaga laftigeena saxaabadii qaar kamida ayaa sawirkaas qaadan gaaray laakiin rasuulka ka gaaray sallallahu alayhi wa alihi wasallam waxa uu yimaadeen xasaaskii rasuul xadiiska anas ee imaam muslim wariyo markaas waxay ku yidhaahdeen bal nooga sheekee ee nabiga sallallahu alayhi wasallam amaladiisa markuu guriga joogo way u sheegtay kadibna way yaraysteen qaar waxa ka faqala baadhum la tazawaju nisa qaar baa xidhaanu maba guursanayaba dumar kaba qaar waxa yidhaahan la aakulu laxm qaar waxa yidhaahan la anaamu cala firaash waxyaaba noocaas markaasuu rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yidhi aniga sooma anaa rabbigeen idinku baqdin badan waan tukanayaa waana seexanayaa waan soomayaa waanan cunayaa dumarkana waan guursanayaa ciddii sunnadayda nacdaa aniga igama mid aha halkaasuna wuxuu ku tusayaa shay ballaaran oo diinta ay ku qotonto inuu yahay qofkana dhammaystiraya haddii sidoo kale xadiis anas bin maalik uu wariyo imaam mundirina targhiibka iyo tarhiibka uu ku wariyo laakiin xasan ligayrihi uu ku tilmaamay imaamu albani rasuulku sal alay slam wuxuu leeyahay qofkii haweenay wanaagsan guursada saalixada faqad acaanahu allahu shatra diini ilaahay wuxuu ku kaalmeeyey diinta barhkii ee falyataqi illaha fi shatri lbaaqi inta hadhaya kale ilaahay ha kaga boqo taasina waxay ku tusaysaa diinteeda iyo shaksiyadaada iyo dadnimadaada labada qofba wax dhammaystiraya inuu helo guur guurku ka qoto dheer marka sariirta aynu in badan sawirano waynu sii wadi doona intaas aynu maanta dul istaagayna wa sala allahu wasalama cala nabiyina muxamedin wa cala alihi wa saxbihi wasalam.